السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. نبي كان عليه الصلاة والسلام وحيري أمد حدي أي أركان خف ظلم السمي أي سن أوذن إني قعنتك خبتان أي كريبان ظلمي وحلقيا وظلمي قاس إيغو لن عقاب إنه إلهي وصد جيه. marka maanta horta wuxuu ku saabsan yahay inaan ka hadlo dulmiga weyn ee loo geystay maamadeena sharafta leh maama milyuun cali. ilaahay xifdiyo, ilaahay noo barakeeyo, ilaahay cumrigaada ha dheereeyo, caafimaad fiican ilaahay siiyo. dulmigan loo geystayna ilaahay subxaana wa tacaala xaqeeda adduunye intaan aakhira la gaarinba ha u aaro. ilaahayna subxaana wa tacaala cizadeeda ha daa'imo. ilaahay cizabuuba siiyey, sababtoo ah waa ujeedin labada maalmood oo dhan social media iyadoo u shidan yahay. haddii aysan ahayn qof cizo iyo sharaf lehna maanta social media lagama sheekeeyaan. marka taa waxay ku cadaysaa horta inay tahay qof ilaahay adduunka magac ku siiyey. ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa aakhira inuu magac ku siiyo. inta aan marka horta gelin inaan arrinta ka hadlo, laftirkayga ayaa u baahan inaan cudurdaar ka bixiyo oo waan arkay maamada inay caraysan tahay sababtoo ah inaan Maraykan aaday oonanu aadin. yacni ilaahayna si igula ogyahay runtii arrintan arrin wax yacni dadka dambeeyey ama dad idiray maba aysan ahayn. oo markii ugu horreysay aan Maraykan xuduudda aan gudbay aan galay qofka ugu horreeyay wallaahi ee aan wacay waxay ahayd maa milyuun inaan u sheego inaan Maraykan kasoo galay. laakiin telefoonkeeda wuu dansanaa. kadibna laba maalin kadib ayay igu soo celisay, waana u sheegay inaan Maraykan ka imid. markiina hadday xasuusato kolleyba waxaan ku iri yacni waqti walbuu kusoo wici karaa sama waqti waad haysaa anytime isoo wici tiri markaad imaanaysid Minnesota. ilaahayna waa ogyahay Minnesota hal mar keliya ayaan aaday oo waayahas weatherkan aad u xumaa. sheekh cabdiraxmaan shariif oon dhowr jeer balansanayn xataa weather xumi daraaddeed ayaan ugu tegay waaye. weatherka isagoo xun maalintaas aan tegayn 4 o'clock ayaan tagay. niyadeedana waxay ahayd markaan sheekh cabdiraxmaan shariif aan dhammaysano iyada inaan ku kadiyo waxaan diiday maa milyuun inaan waco maalin hebel aan ku imaan oo kalifaad iyo ma aragtay soo dhoweyn isku kalifto. marka sheekh markaan isku dahanay haddana aragna weatherka inuu sii xumaaday. xataa sheekh cabdiraxmaan wuu nool yahay, waa wareysan kartaan igu yiri weatherka wuxuu yahay caawa hotel iska seexo. aan ku iri may hooya iga xanuunsan, waxaan ku laabanayaa Rochester. meeshii saacad loo socon lahaa 3 saac ay baran soconaya ilaahay dhowr shil iga badbaadiyey xataa ma habeenkaas ilaa 3 shil oo kalean geli lahaa. weather aada u xuno ahaa. taa horta ayaa ma aragtay igu kaliftay ee ma iga ahayn in cid ay soo direen. cidaan u sheegayna ma jirtoba aan ugala tashtay, cid diri kartana ma jirto sababtoo ah qofka bini aadamka siisaba waxaa la diri karaa markuu isku haysto dadka inuu ka kheyr badan yahay. yacni haddaan isku haystaba qof bini aadan inaan ka kheyr badnahay ayaan oran karaa qofkaas uma tegay ama in lagu sawiraan diiday. laakiin aniga waxaan ahay qof isku haysto bini aadamka oo dhan kan ugu sharta badan inuu yahay. imaamkan imaam shaafici wuxuu oran jiray yadunnu nnaasu bi khayran wa innii la sharu nnaasi in lam tacfu canni. dadku waxay iimalayaan inaan kheyr leeyahay, laakiin dadka anaa ugu shar badan ilaahu haddaadan icafinin. marka culammadii taa ayaa lagu yaqiinay. imaam ibnu cataa ilaahi sakandarin wuxuu oran jiray macsi walboo la galo, dembi walboo la galo, iyo ilaahay la iloobo iyo xadgudub la sameeyo waxaa asal u ah qofka inuu isagu isku bogbogay raali iska yahay. dembi walboo la iska ilaaliyo oo la iska dhowrana waxaa asal u ah qofka inuusan isku bogbogsanayn. marka aniga alxamdulilaah mana ogolaanay nafsadeyda inaan noqdo qof isku bogbogsan. waxaan naqaanay culammadii naga weyneed imaam badruddiin alxasani heer wuxuu gaaray maalinta ciidda inuu aado guryaha lagu ijaaro dumarka inuu lacag u geeyo yiraahdo ciid waayo. badruddiin xasan ayaan ahay waa idin baryaya ii soo duceeye. yacni isaga wuxuu u haystay iyaga inay ka kheyr badan yihiin qofka caalimka rabbaanigana saas ayaa lagu yaqaanaa inuu isku haysto dadka inay ka kheyr badan yihiin. marka maa milyuun ee aniga qof bini aadan idiri karo oo oran karo lagugu sawiro maa milyuun, wallaahi aniga sharaf ii tahay in lagu kaa sawiro. ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaa cumrigayga cumrigaagaba dheereeyo oon mar labaad inaan imaado xagga oon kugula kulmo. waxaana ku dadaalaa safarka ugu degdeg badan, fursadda ugu degdeg badan inaan ka faa'iidaysto imaado si aan adiga kugula kulmo. haddaan ogahay inay ku dhaawacayso maqnaashadeydana wallaahi weatherka si kastoo xumaado kaama maqnaadeen waan ku imaan lahaa.
markaa kolay waan khaldamay, waana ka gaabiyey ziyaaradaadii, waxaana kaa codsanayaa ama mamalyuun inaa iga cafisid khaladkaas aan kaa galay. Tan labaad, waxaan ognahay anigana weligeyga aan u taageeri jiray una garab taagnaa mamalyuun waa qof horta iyadana la dulmay, waana qof u dagaalanto dadka madluumiinta, dadka la dulmiyey. Qofkana kaas ugu kheyr badan, sababtoo ah nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi man mashaa maca dhaalimin liyuqawiyah wahuwa yaclam annahu dhaalim faqad kharaja min alislaam. Yacni qofkii la socdo qof dhaalim dulmi sameeyey si uu u dhiirageliyo isagoo qofka inuu dulmi sameeyey, islaamku ka baxayba qofkaas. Ilaahay khaaliqa ahaa ee awoodda sare lahaa ee wuxuu sameeyey aan la weydiinaynin, ilaaha saa u weyn isaga ayaa iska xaaraantimiyey wax inuu dulmiyo. Innii xaramtu dhulma calaa nafsi, aniga iska xaaraantimiyey ilaahay yiri inaan wax dulmiyo. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinan waxaan ka helay inuu xaaraam yahay, ee falaa tadaalamu, ha isdulminina. Marka xikma ilaahay iyadana waan u sheegay mararka qaarkood aan wada hadli jirnay, maadaama aad tahay qof la dulmiyey, ilaahay wuxuu kaa dhigay qof shaqsiyad adag leh, karti leh, awood leh, codkar ah. Cumrigaaga ilaahay hanoo dheeray, waxaa laga yaabaa ilaahay inuu ugu talagalay inaad madluumiinta difaacdid, dadka la dulmiyey inaad difaacdid. Waxaan ku oran jirnay markaan wada hadalno, waxaad is u qalantaa taale in lagu dhiso mamalyuun. Magacaagana wuu waari doonaa, waana run magaceeda wuu waari doonaa, si kastaba cadowha u yeelato. Qofaan wanaagsan oo cadow lahayn ma jiro. Qofkaan cadowga lahayn waa qofkaan ilaahay subxaanahu watacaala nimcaba uusan siinin. Qof walboo nimcaysan cadow wuu leeyahay. Marka mamalyuun waan ognahay maama cadowgaaga inuu badan yahay, oo adigana dulmi lagu geystay, oo ilaa heerkan maanta marxaladan aad soo gaartay kusoo gaarsiiyey dulmigii iyo wixii lagu geystay lagaaga aamusay. Waxaana sii dheeraatay dumarkii u badanaa oo u dagaalamaysa xaqooda laftirkooda inay dulmigii kasii qayb galaan. Waxaan ku xasuusin ninka taariikhda ka tagay Maraykanka ahaa ee madowa Abraham Lincoln, magiciisa wuu waaray inkastoo isaga uu dhibtooday. Muxuu ku waaray? Isagana uu dhibtooday, wuxuu ka dagaalamay addoonsiga ilaa addoommada laga xoray u dagaalamay. Taa isagiina waa lagu dilay. Waxaa usii dheeraatay addoommadii inay mudaaharaad sameeyaan banaanbax, ay yidhaahdaan war addoonsigeenan u baahannahay hanala addoonsado, ee ma rabno arrinkan uu la yimid Abraham Lincoln. Addoontii waxay codsadeen in la addoonsado markuu isaga xoreeyey. Xaaladda mamalyuun aad ku sugan tahayna waa sida dumarka aad u dagaalamaysid, aad jeceshahay inaad ka xoreysid dulmiga iyo gumaysiga loo geystay, iyagaya u dagaalamaya raalli ka ah in la gumaysto, in madlumiin ay ahaadaan, iyaga ayaa raalli ka ah. Way kugu cadowsanayaan adigoo daawadooda u xambaarsan tahay marka, laakiin dulqaadkaaga uu ka saari doonaa dulmiga. Maanta haddaysan ka bixin, birita ayay ka bixi doonaan. Faylasuufkii weynaa Jarmanka ahaa Friedrich Nietzsche, yacni wuxuu yiri qofka hadduu rabo safka hore inuu soo istaago ee la dagaalamo yacni xumaantii wax wanaag inuu ku bedelo, ha u diyaar garoobo in la lacnadayn doono. Falaarahana qofkaas ayay ku dhici doonaan. Falaaraha badankood ay kugu dhacayaan sababtoo safka hore ayaa taagan tahay, adiga intii kula taaganbo waa tira yartihiin, laakiin xaqa dadku u taagan markood horeba way yaraayeen, kadibna ilaahay wuu badiyaa. Marka ilaahay subxaanahu watacaala ajir ayuu kaasiin dhibka lagu geystay, xadgudubka lagugu sameeyey, dulmiga lagu geystay. Dulqaadka aad u yeelatay ilaahay ajir ayuu kaasiin. Ilaahay wuxuu ajir kaasiin la dagaalanka aad la dagaalamaysid dulmiga. ilaahay nabi muuse qur-aanka isku yiri rabbi maa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Ilaahw, waxaad igu nimcaysay awood iyo karti wax walba ah, kuma kaalmaynayo mujrimiintii. Mujrimiinta waa in looga hortagaa oo dulmigii loogala dagaalama. Marka dumarkiina raalli ayay ka noqdeen. Adigeena marka waxaa lagaga baahan yahay sabar iyo dulqaad. Haddaan usoo jeedsado marka shacbigeena Soomaaliyeed, imaam caalimkii muslimka ahaa dhakhtarkana ahaa Ibn Sina wuxuu oran jiray dhakhtarnimada kala barkeeda qofka hadduu barto wuxuu dhaawacaa jirka bini aadamka, diintana qofka hadduu xoogaa yar ka barto waxay dhaawacdaa diinta. Annagii hortaasaana haysata dhaqankii iska reer miyinimo isaga badan. Qofka reer miyigana waxaa lagu yaqaanaa isku bogbogid, maarag dad kale aan lagu ogeyn, dadka isku bogbogsan yihiin. Aqoon yar ay xoogaa ay barteen aysan kala saari karin xataa maxaa saxa maxaa khalad ah iyo hadallada meeshii la dhigi lahaa ayay la soo baxeen. Waxay kaalmo ka heleen social media-yihii oo mar walba yacni qof walba maanta live soo geli karo oo soo bandhigi karo. Tii ayaa marka waxay keentay xadgudubyo badan inay sameeyaan. Laba arrin ayaan xasuusinayaa dadkaas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri
لا تنظر إلى عيوب الناس، لا تنظروا إلى عيوب الناس كأنكم أرباب، وانظروا إلى عيوبكم كأنكم عباد. هأيجنا ذاتك عيبه هذا أذنكو إسكو هايستا إن الدين إلهيال ذاتك عيبه هذا هأيجنا أذنكو إسكو إلهيال إن الدين أأيج عيبهين ذاتك أنا والله بالنوع خف امتحاما يخف نمعيسا مرك عيبهين فيري. نبي قال عليه السلام حير طوبة من شغله عيبه عن عيوب الناس وحد درجة سر قاري دون يوم القيامة كي عيبه سكا مشغول يودك كلا عيبه هذا ما مليون عيبت هذا انت اسكو مشغولين لهيد هذاك تاد اسكو مشغول عيبه هاي ما مليون ما تنف كام ايسن ديلين ديق ما ايسن دادين قبيل ما ايسن دير جيلين ظلمين ما ايسن جيلين اي مظلومين تي او دغالنت سبب ظلم اول دغالنت ما لما كرتا هذا سدا تاي واسي لو عيري امام البخاري اورنجري يعني كعل علين جر آيد أهد أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون رأل لوط تولدين كسار وادد سنظيفين أي طاهرين أنا مرحلة سن جوغنا قدد كوانا قربوا لن حلقة سار اللي هليسك سوطا وادد استاهرين أي ونظيفة مرك خفك مسلم كا وحلوق بهن يهي إنو مرك أوه رئيس سق عيبه سيكا مشقوليان دادك كلا عيبه هدي أي نقطة نخف ولا لك يا مسلم أنا أدكت دقنين توا أنا نقطة سر خف جوني أهنا دوعت إمام الشافعي وحورنجري تعمدني بنصحك بانفرادي ولا أرضى نصيحة في الجماعة هداد إلى تلي نيسد إي ولا تلي كلي جان أنا جونا أنا جوا ما أقول أنا إذا تكل حدنا دقول تلي سد فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ إلى أرض استماعه dadka dhexdooda in laygula taliyo waa nooc canaanta ka mid ah mana ogolaanay taas qofka maanta social media inuu soo fadhiistay iska dhigay inuu wacdinayo oo qofkiina magacaabayo oona ka sheekeynayo wixii runtii qof xakiim ahna ma aha qof caalim ahna ma aha saxna ma uusan samaynin marka waanada waxay u baahan tahay xikmadna way u baahan tahay waxay u baahan tahay akhlaaq u baahan tahay waxay u baahan tahay sir ahaan qofkii in loogu sheego معاوية بن الحكم وحيري رضي الله عن صحابه أها ولقينا ما أركينا نجري نبي جينا خف كأخلاق في عن كعقل في عن كحكمة بدن كان حارس بدن أنا جو صلاة كجرن أيام إذا أصحابك كم دهين لسي مركز سامحان إري يرحمك الله أصحابتي أن هي وسوق جوين أو خيليين مركز سان إري ما حد عيسى سبحان الله نكان وهم لسي يرحمك الله كليان إري مركو عنك دريمين أموسين أيان وأنسك أموس صلاة مركز نمس جار أهان يقول هذا الحير صلاة وذكر إلهي وتسبيح يوحي لمدها إيه هذا لك الدنيا إنه سوق على ماها مركز ساد رادد تاسو كلا لو بهي خفك مركز لواننا سيجارة إن لواني وحان حسوسنا يا مسلمين تصومالية دورنا حديث كي النبي كان عليه الصلاة والسلام سوى أصحابتي سلجوغ نينكي رميغا هينو ايمد إيه كو عيجي نبي كشالكيس حتى علامة دي كصابح دي النبي كو لواد إنو عيجوغ حنونك درادد كويري يا محمد محمد أعطيني من مال الله حاله لصاحب وح إجسي حالها حالها جنا ماها حاله أبها جنا ما حاله هاي ذا نماها نبي جم حكوا جوابي ودول عدي أصحابتي وحيروين إنك الدلان فرح كخاضير يقول داين كان ودول عدي وسود وي حالها أحسي مركز يرميام كو ناجي مركز يرمي ما أذن وناجين نبي وك حي جوري سجي راشين وعنسي حالة ليرات أيو سي سفي عمرك عرضي كدكتين إنكي إيه أركي وحفي عن إلا سي مركز يري يا رسول الله لقد أحسنت وأجزلت يعني وح بدن أيضا سي سي وادن إيو ناجسي مركز النبي وحوي يري هداد يعني أنكو ناجي ما دام أصحابتي كا عرضين كالي إيه راع حرطة دكو شيء سي عرضو دقبا بعضو مركو صحابي الشيء مركز هذا الكانو النبي كان يري إذو حد لمتهينو يري هذا الكانو حكس على شعبي كانو صامالي جنرال أهان وحد لمتهين نن هشيسي جيلا كددي انت دزل هذا نصاق بتاع ايات كده وعرتين وإذن كسير نحدا ويسيد دي نكي أقوان أي أولها وحير أي داية ويل أي أصاق هذا عاص إرشين كجرة ويل كأي يوم عرقتي كوس الصبي مرك أصول دواتي عاص كرفت إني عنتنا قع أصاق بتاع نن كان مرك هذا إذن كدين لها ودلي لهذين نارتو نجلي لها صوتها بحق هذا لو هذا القال نمو محمدو يعني نو محمد نو أفلقات دي لكن وباين قفكي إن يعني وناقل وقصر دوي
marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisa sidaas ayay ahayd. Marka dadna waxaa jira runtii social media laba waxba ugu raadsada, qaarna waxay ku raadsadaan un magac, imisa qofood ayaa like saartay, imisa qofood ayaa idaawatay, imisa qofood ayaa samaysay. Wallaahi qofka hadduu caalim yahay eena fiirinaya tiradii, ee tiradana ka farxinayso, tirada yarna ka niyad jabinayso, qofkaas waxaa u fiican gurigiisana iska fadhiista, cilmigiisa ikhlaas kuma jiro. Qofka mukhliska hal qof inoo dhegaysta ku filan. Dad marka tiradaas u fiirinayaan, maanta waxaan ka hadli doonaa maamo milyuun si aan u ogaado tirada idaawanayso. Dadna social media gaar ahaan Facebook ee YouTube-ka waxay u soo dhigaan waxyaabo qaar si ay lacag ugu helaan, lacag ay ku qaataan. Taa ayaa waxay keenaysa been abuurad badan. Oo horta waxaan aada ugu farxay walaalkeena Sheekh Maxamed Ibraahim Cawad oo soo bandhigay been abuuradkii isaga iyo Sheekh Axmed Dhagax Tuurba laga sameeyey, labadooda Ilaahay xifdiyo, oo muxaadaro ay mar hore jeediyeen lasoo jarjaray lagu soo rakibay maamilyuun, sawirkeeda hadalkeeda laga dhigay iyada inay la hadlayaan maamilyuun, maamilyuun iyagana beri ayay ka yihiin. Taa aniga igu dhacda, qof walbay ku dhacda. Waxaad ogtihiin YouTube-ka waxaad ka helaysaan kilib ku qoran Sheekh Mustafa oo dhulka la dhacay kishki oo heesaha baneeyey. Sheekh Mustafa-na arrintaas wuxuu ka hadlay intaan aniga heesaha ka hadlo, mar hore ka hadlay. waxaad arkaysaa sawirkayga iyo sawirka Sheekh Kenyawi, ilaahay khayrasiiyo, lasoo barbardhigay. La yiri Sheekh Kenyawi digniin culus siiyey kishki oo culimmada u gafay. Sheekh Kenyawi-na aniga ilama hadlaynin, wax kaloo ka hadlay. Marka si ay dadkaas un lacag ugu sameeyaan YouTube-ka, waxay diyaar u yihiin khafkii inay ma aragtay dabagal ay ku sameeyaan. Laakiin ogaada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri yaa macshara man aamana bilisaanih walam yu'min qalbuh. Ogaada dad yahoo carabkooda keliya ilaahay rumeeyey, qalbigiisa ilaahay aan rumaynin. Laa tatabacuu cawraati annaas, dadka ceebahooda ha dabagelina. Qofka hadduu dadka ceebahooda dabagalo, ilaaha ceebihiisa dabagala. Qofku ilaahay ceebihiisa dabagalan, ilaahay wuu fadeexayaa xataa gurigiisa duu ku dhex jiro. marka nabigan wuxuu ka hormaray fiiri qofkii carabkiisa kaliya ilaahay ka rumeeyey, qalbigiisa aan rumaynin. Yacni muminka dhabta ah dadka ceebtooda ma dabagalo, wuxuu ku daalaa ceebaha inuu asturo. imaam shaafici wuxuu oran jiray lisaanuka laa tadkur bihi cawrata mri'in fakulluka cawraatun walinnaasi alsunu. carabkaaga qof ceebtiisa marna ha ku sheegin, adigo dhan ceeb ayaad leedahay, dadkana carab ayay leeyihiin. marka dadaa waxay shaqo ka dhigtaan inay ku farxaan inay qofka dacaayad oo been oo raqiis inay ku sameeyaan, inay ku farxaan inay ka been abuurtaan qofkii, sawiraba been isku soo jarjaraan oo isoo dhigaan, inay lacag ka sameeyaan, inay magac ku raadsadaan. dadaa website u samaystay, dadaa Facebook u sameeyay qolal, oo waxyaabahaasun keliya ku mashquulsan dadka ceebtiisa. qofkaasna su Xasan al-Basri yiri hataa hadduusan ceeb lahayn ilaahay ma oofsanaayo ilaa ilaahay qofkaas ceeb ugu yeelo, kadibna ceebtii ku fadeexo oo kadib la oofsado. war su'aal khaatima ka cabsada. dadkan lacagta ku raadsanayaan waxaan leeyahay waxyaabahaan samaynaya. nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri tacisa cabdu dirhami waddiinaar, waxaa nasiib xumaaday kii caabuday lacagta. laa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil, yacni dhexdiina xoolihiina xaaraam ha ku cunin. xaaraam waaye lacagtaas beenta aad ku shaqaysanaysid, qof aad ku ceebaynaysid, qof aad ugu been abuuranaysid. marka saa daraaddeed waxaan leeyahay maamilyuun waa qof madluum ah, la dulmiyey, waa qof lagu xadgudbay, waa qof rag iyo dumar iyo nooc walba isugu tageen, iyo wadaadadiina kusii darsameen. marka qof walba maanta carab leh ee soo hadli karo, waxaan ka codsan lahaa social media inuu soo galo, ka hadlo dulmiga loo geysta maamilyuun, kii dulmiyeyna cudurdaar ha ka bixiya ha u hoydo. anigana gaabinta aan ka gaabiyey waan ka cudurdaartay, waxaana codsanaa maamada inay cafiso, intii idaawatayna ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. maamadan waxaa ilaahay ugu baryaa ilaahay inuu sabar ku guubaabiyo, inuu ilaahay niyadda u dhiso, inuu ilaahay dulmiga ka qaado, inuu ilaahay xaqeeda usoo dhiciyo. inta ay nooshahay ilaahay xaqeeda ha usoo dhiciyo, ilaahay xaqeeda ha ugu qaado raggan dulmiyey, rag iyo dumar wixii daba dhigtay. iyagana ilaahay waxaan ugu baryayaa inaysan geeriyoonin iyagoon ilaahay u tawbad keenin oo ay kasoo laabanin. marka walaalayaalow, dad soomaali haddaan nahay, social media waa fursad oo ajir aad ugu raadsan kartid, ee ajir meeshaad ugu heli lahayd dembi ha ku raadsanin. ee waxaad qoraysid ka fiirso, waxaad ku hadlaysid ka fiirso, waxaad soo bandhigaysid ka fiirso. wallaahu subxaana wa tacaala aclam. jazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.